Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh and peace be with you. I hope you guys are doing well. Well, intii Ramadaan ku socotay, deelaan dhuftaa la dhowreeyay exercise-ki aan samayn jiray, waxaan jimicsi ahayn waan joojiyay, laakiin hadda yaraan dib ugu noqday. Marka waxaan doonayay exercise-ki raaya challenge-ka ahaa inaan idinla yara wadaago maalin kasta 20 jeer haddaad sidan samayso dad doontana waad badin kartaa 30 jeer baad ka dhigi kartaa 40 jeer baad ka dhigi kartaa waxa weeyaan difference achieve ayaa dareemi doontaa jirkaaga yaa caafimaadkaaga organskaaga this is really very specific to your organs that they would know kelyahaaga beerkaaga this is an amazing exercise marka gudaha iyo dibadda marka waa kan Here we go. Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Adigo waxba qabsan ayaa la doonayaa inaad kacdo. سيدي حتى هذا ايه سيدي هاكا نسكت تواتشيري وخيامس بكا اديغون مال نسكن This goes to Dulaysto اديغا لفتا the way كوكوس او تانو ادوليست ليدا يا particularly حاليا iyo ninkii magaca lahaa soo duubeen jeheeye miyuu ahaa jeheeye iyo xaliya ayay ku socotaa intaad fadhideen gabal baa ka hadafee mar hore aan neftuuri lahaydeen soo duuba this challenge is specific to you Then I like food and I'm cooking at 13, 14, 15. Getting up on this one, the right side, is more difficult. 14, it's a little bit of process on this one. 21 ila 30 na once was see what ila 30 marka ila 40 30 challenge way to do least you going back this challenge is for you ladies and gentlemen yeah All right. One. Two. Three. Four. Five. You can do this all the way, Luca. You can just do this. Yeah, marka wax weeyaan waa kaas
I didn't even sweat. I'm here. Will he rag you? I'm not going to listen. I do he rag Mason because she can't give a lot of sleep. Already had their way of Hendremia. Marked muscles key tight. Macauhean. The tenor there. Mark walk, Mahamel, and open back who in any. I know. Hello, day of high school. Welcome. Could exam so happy. It's because Sarah wish a calle where I'll tie in look or Margaret. Marca. وخصب إن ما كانت شيك شيء سوينا شيك ذي صدق حيدو شيك كان مفهمي سا يا مركها that's the reason سلا مورد كتير هذا سؤال ده حيرنا أنا هلف يا ووهو وخص انتيرو شم أنا حد دران سمي سمي يا ما أنت بدين قلب أنا سمي يا مرك وقاس كان وان لسه ولاقي يا see you soon challenge كله لسه وشوابو يا all right what hi exercise كي جي مركان دم يستي وحان السيري and dish and مال دوي ميلان كاركي حيسيس and حيسيس ما هنا قف با actually سمي يي and marka kiban ayaan hanu dhan ilka xasa iyir liqliqaney arab kuna sidaas u iyir dhareerney hunguriguna saas u iyir dhuqdhuq laha marka egg blanken ama bidingalken and ayaa la wareegaya ayaan mahan tanu version keyga sameeyaan fadhi mahad abdulle laftiis waa sameeyay marka bal my version bayan isku deeyaa aniguna anaa isku deeyaa marka waa kan bidingaalka baan soo qaaday waan meeyday waan jarjaray afar xaleef baan ka dhigay saliid yar oo olive oil ah iyo cusbo yar iyo in yar oo filfil raqdan ah ayaan ku jacsiyay ku yara dul firdhiyay and dabadeedna wax weeyaan waa inaad inta ofinka gelisaa si ay u jilcido bashu oo maaragtay bashani way yara adag tahay had iyo jeer marka waqti bay qaadataa karinteedu marka 350 ayaan ku beegareeyay waxaan waxa diyaarsaday basal iyo barbaroni iyo maxuu aha basal barti iyo tamaandho yar in yaro ground beef ama hilibki shiidna oo ii yaalayna waan diyaarsaday dabadeetana intii baan deetana isku walaaqay oo isku jacsiyay saliid yar baan ku shubay dheriga and hilibkii dabadeetana waxaan ku dul daray abdii si yaro walaaqay and intii markay bislaatay bidingaalkii baan soo saaray dushaan ka saar cheese baan horta hooseysiiyey haddana n yaro touch yaro cheese baan ku daray deetana waxaan dusha ka saaray qudaartii n kadibna cheese kala waxaana dusha ka sii saarayaa n isku hagaajinahayaa intaasaa dabadeetaa haddana ofinka hoosta loo dhigayaa intiyo isku jac noqotay ayaad ka soo saaraysaa n oo isku qurux badnaatay dhag isku noqotay waa kaas labada xabaan jac ka siinahaya marka waa kaas isku daya inaad samaysaan idinkuna